شرحي رجاليو تومنجينا شغاليو شرحي رجاليو تومنجينا شغاليو شبانها موغا موغا شبانها موغا موغا شبانها موغا موغا شبانها موغا موغا. Madariska diiniga ahi waa kuwo door weyn ku leh waxbarashada ardayga, iyadoo sida laga warqabana ardayga soo mara ma wax ka soo barta goob diiniya aan ardayda kale la mid ahayn. Aqoon yahanada daraasadeeya dhinaca sayniska iyo islaamka ayaa sheegay in ardayga barta quraanka kariimka uu ka maskax badan yahay ardayda kale. Bismillaahir rahmaanir rahiim wan najmi idha hawa ma talla saahibukum wa ma ghawa وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى شو داما شو ريغا سراري شو ريبا سدحابا شو ريبا شو داما شو ريغا سراري شو غيلا فدحالا شو غيلا شو فدحاخا شو داما شو خاشونا فضحانا خاشونا شو داما شو ريغا سراري شو ريفي فدح في شو ريفي حرف دح حي شو داما شو Hasola fadhala hasola. Halkani waa madariska Darul Mustafa ee xiftiga Quraanka Kariimka oo ku taala gudaha caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Madariskani waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah qaybta macadka daraasadka Islaamiga iyo qaybta xiftiga Quraanka Kariimka. Waxaan tagay macadkani xilli ay ardaydu dhiganayeen casharradii. Sidoo kale ardayda wax ka barata macadkani ayaa la baraa nashiidooyinka ka waramaya maanta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaam alayka ya rasuul, salaam alayka ya habib, salaam alayka صلوات الله عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك أنت نور الله فجره جئت بعد العسر يسورا ربنا أعلاك قدرا
أنت يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحب ري، أنت هادي وصفي، يا حبيبي يا محمد يا سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا صلوات الله عليك. شيخ خالد يوسف جامع ومامولها معد كني وحانا او كورما يا حلقي لاساسي مدارس كني يا انتا يوقيب سمان هل كني ولا ليال ومراكز دار المصطفى او كتالا عاصمة دا جمهورية دا سومالي لان ارقيسة دار احان واحدة قعن لباح عفد بارلين كتالا ويان ان مراكز تني ولا ليال وحا مراكز تا واحد كمي تايعان كا اكشاقيسة سومالي لان اسلام مركاسي صو صار توبت كحنبارسن دين تا اسلام كا يا شرع هذا الإسلام كسوى فقسن وحمبارسن سنة النبي صلى الله عليه وسلم مراكز تنول عليال وحلا أساسي لبدي يكون أفرية طبعاً كي بشي طبعاً هذه الحياة طبعاً كي دي مدوى حياة أساساً تحي هذا يمكن الله لبس سنة إيه برع لبدا سنة إيه بركة إنه أساسناين ما إن شاء الله تعالى مل في عنا يا وحمريان أرضي ده إنه حينا وحي ككوبان تحي لشان بقول أرضي أي مريسا oo ay ka kooban tahay waa laba qaybood madrasadu 8 fasal ayaa shaqeeya gelin hore iyo gelin dambaba ayaa shaqeeya waxa weeye shicaarka iyagu aanu aasaasni madrasadani li takuna kalimatullahi hiya al-ulya weeye shicaarka iyagu inay noqoto kalmadda ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naga adoonsaday shariicadiisu mid sarreysa inay noqoto weeye shicaarka iyagu iyo inaan soo saarno dad xambaarsan أخلاق دي في عنيد الدين تن إسلام كو أيلا أيلا هيد النبي جن عليه الصلاة والسلام لقد حلي سبب تنو أساسنا مدارس كان وحكم بدور تمرك كوبات أنو أساسنا إن وحوي أن جدنا حل كنا جسارن دين تن إسلام كي يواجب كنا جسارن سيدي هو جدنا شري النبي جن عليه الصلاة والسلام إن هو جدنا أسباب تنو أساسنا بكم بده هيد تينا ما إن شاء الله تعالى ما أنت قول بنك تاجن هاي waxay markaasaan idin sheegay madrasadu qaybta shariicada ayay ka shaqeysaa waxyaabaha nagu kalifay inaan bilowno walaalayaal waxa kamida maanta xaqii waxbarashada diiniga ahayd manhajkeedii hoose aasaaskii waxad moodaa wuxoogay murugii inuu ka taagayay oo laga baydhay qaabkii higaada iyo nidaamkii ilmuhu oo sharaa uu ku fahmi jiray diinta iyo quraanka waxa aanu aragnay dad fara badan oo xataa imtixaanaadka qaadno iska ehliyadaaba ah oo waxa weeyaan ilmihii isagoo quraankii 10 juz marayaanba quraankii dhameeyay haddana aayadii aan akhri karaynin waxba aan qori karaynin ayaanu aragnay dabeetana waxaan damacnay arinta inaan wax ka bedelno oo waxa weeyaan ubadka markii hore higaada laga dhiso anagu markaa waxaan ku shaqeynaa markii hore ilmahaana loo keeno waxaan fahansiinaa higaada oo albaabka diinta islaamka laga galaa markuu higaada si fiican u fahmo waxna uu qori karo waxna uu akhri karo مركز واحد وجود بنا قرآن كريم كقرآن كريم كأيان وجود بنا قرآن كريم كاس أي قرآن كريم كأيان وجود بنا مركزي إسلام مركز من دخله المهي عقبات كانوا عرقنا وحكم بدنا وكل فيك إن وعويا إن المدرسة دان عن فرنا وحنوك اللي فوا حكم بدا وحنو عرقنا المهي لف تركيسي أو قرآن كي مركو أقرئ يو آيات أنك عنكرين حتى آيات كعنكر مايو taasina waxay markaas ay ka dhalatay higaadii iyo baysgii hoose wax lagu baran lahaa ayaa markaas si khaldan barigi hore markay culimadu dadka ay wax bari jireen waxa la arki jiray ilmo markuu alifka uu dhameeyay qaybta higaada uu dhameystiro ee quraanka sida uu galo waxna uu qori jiray ilmo waxna uu akhri jiray dabeetana quraanku uu saqirnaan jiray hata xilligana wax dhacday ilmi isagoo quraanka higaadi aan fahmin marka quraanka lagu cadaadiyo ilmihi aad loo cadaadiyay ilaa wixii gaadsan kari maayo quraankii gaad ku soo saari kari maayo inuu diintiiba halka faraha uu kaga qaado oo laba cisho markuu madrasadii uu yimaado ee dabeetana waxa weeyaan in quraankii uu kicin kari waayo akhri kari waayo dabeetana uu halkaaba faraha uu diintii uu kaga baxo
أو دينتي وحنو تشيدا قرآن كي وغدي حالكا وكوچو تشيو أو دباتنا دادكا وكو بيرا حبق لياشي بلاي دي دادكا وحوير ماانتا إنا ديباي سبب تكلام ولا ليال مدرسة دانا نفرنا وحويان إن دادكا إنا بلشادة إنا ياريار لغو تربية يو شراعة إسلامكا لفهنسي يو دل كود قيمة هولي يهي وحويان دوارد كود قيمة هولي يهي چار كيتو قيمة هولي يهي بلشادة سيدا ولا رقم يو وحاسو أخلاقين وحويان شريعة إني كاميدا إنان أبد كان نانكو تربيهينا أيا وحويان أنو أبورني وما تواحينو أركينا وإن بدنا عينو أرقني عرور تيني ير يريد وودن كيني وحويان كتاقي سو بداحا كور ديمانيسا وعاكلاينو أرقني عرور تيني ير يريد ودقن كودو حمادو وحويان تاكوح كوحلا سوك حايستو دادك موبلاد لغا قاديو حاران تلادع ايو حاران تلعون ايو وحاسو دنسينو قبت بادي لي وحينو قونيسا إن أبد كينا والدين iyo wax weeyaan macallimiin baa inuu ku tarbiyeeyno shariicada islaamka inuu ku tarbiyeeyno madrasadan markii aanu aasaasnay kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noo suurto galiyay qaybtii wax weeyaan in quraanka kariimka waxaanu furnay maxadaad u balaaran oo aanu ugu tala galnay inankii quraanka dhanbayay amba inantii quraanka dhameysay inaanay wax weeyaan diintii sida faraha kaga qaadin oo markuu quraanka dhameeyay aanu iska fadhiisannin shariicada inuu dhex galo oo uu barto annako ugu tala galay maxadkaasi ardayga soo mara quraanka iyo dadka kale bulshadaba inuu biidin ilaahi taala ay noqdaan maxadka dadka ka soo baxaya dad culimo ah oo shariicada islaamka xambaarsan iyo akhlaaqdi nabiga naxariis salaatu wasalam sidoo kale maamulaha qaybta maxadka daraasadka islaamiga maxamuud umar cali oo isaguna sharaxay qaabka uu shaqeeyo qaybtaasi qaybtani waxa uu shaqeeyaa qaabka shariicada islaamka lagu fahansiyo dadka aan aqoonta u lahayn shariicada islaamka guud ahaan gaar ahaan iyo hadafka asaaskeedu ahaana wuxuu ahaa markaan aragnay maraakiistii oo arday aad u fara badan quraanka ay ka dhameynayso markay quraanka dhameeyaanna xaaladooda ay noqonayso dee sidii dameer ma la xambaarsan oo kale wuxuu sidaa aan garanaynin oo deetana iskala gelaya ma garanaysaa ee meel aan macno lahayn amaba iskuulladii uu ku ilaabayo quraankiina sidii ku dhaafaya hadafka aan u aasaasnay waxa uu ahaa ardaydaas markay quraanka dhameyso in ay shariicada islaamka halka ka sii wadato oo ay ku barato qaabka uu shaqeeyo iyo manhajka uu ku shaqeeyo maxadku haddii aan dul maro maxadku waqtigiisu ama ma garanaysaa manhajkiisu waxa weeyaan saddex sano iyada oo dadkan imtixaan ka qaadno kolley laga yaabo inay gariyay kala noqdaan oo qaybada meel uu imtixaankoodu fadhiisiyo waxaanu shaqaynaa waqtiyadaanu shaqayno subaxii toddobada iyo barka ilaa tobanka waanu shaqaynaa qaybtaas dumar khali ayaan wax ugu dhignaa waxaanu shaqaynaa oo kale qaybta ragga afarta galabnimo ilaa lixda waxa kaloo aanu shaqaynaa lixdiiyo barka marka maqrib laga baxo ilaa sagaalka habeennimona waanu shaqaynaa oo iyadana qayb rag ah ayaa dhigata waxa kaloo aanu shaqaynaa khamiisaha iyo jimcayaasha oo ay dhigtaan macallimiinta madaarista dhiga ee jaanis u waayey waqti kale inay shariicada islaamka ka faa'iidaystaan sida xaqiiqda culumta aan ku soo kordhinay maxadkan ee laga yaabo inay iska yar tahay si looga helo mucaahida kale ama waxbarashooyinka kale waxaa ka mid a culum ku yar waddankeenna sida fiqulmuqaaranka sida usuululfiqiga sida musdalixulxadiiska culum aada u fara badan ood mooddo dalkeenna inay ka dabargooday ayaanu dadka aada uga dhisnaa waxyaabaha aadkaan ugu dadaallo waxaa ka mid a ardayga maxadkayga dhiganaya inuu ku sifoobo akhlaaqdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee suubanayd inaan ardaygaas wax dhacdhaca iyo magaranaysa caruurnimo ah iyo ciyaal suuqnimo ah aan lagu arag inay dhammaantood ka siman yihiin sida ardayda maraakiistu ay u leeyihiin dirays iyagana waxa diraysu ah oo aanu siinaa qamiisyada oo dhaqankii rasuulka iyo maryihii rasuulka ah taas oo qofku dee la garanayo inuu yahay qof ehludiina ama diin dhiganaya midda kale xataas dadka weynaha kaga soo baxa suuqa way ka leexanayan waa ka xishoonayaan qofku markuu zayigii rasuulka ama dharkii rasuulka kale uu siito sala allahu calayhi wasalam waxaan ugu talagalay markaas maxadka qaabkaas aan soo sharaxay waxaanu imika furnaa u shaqaynayaa afar bilood iyo wax yarbuu imika shaqaynaya maxadku qaybta maxadka daraasada islaamiga lagu qaataa falilahi alxamd iyaday saa tahay haddana ardayda dhigata iyo intuu furnaa marka laysu eego dee arday hadda laba boqol qiyaastii tiradoodu ay tahay way dhigataa oo wadarag waaweyna mana aqbalno qof aan carabiga akhrii karahayn qorina karahaynin qur-aankana ugu yaraan toban jiis aan ka xifdisanayna maxadka ma aqballo shuruud aanu ku aqbalna ayaa taasa qofku inuu toban jiis qur-aanka xifdisan yahay ugu yaraan carabiga inuu akhriyi karaayo inuu qori karaayo inuu qof akhlaaq fiican leeyahay inaan dhaqamada xunxun ee dhallinyarta ka dhex muuqda oo sida magaranaysaa timaha qaab xun loo xiirta iyo waxyaabahaasoo dhan qofku inuu nadiif ka yahay qofka isagoo qaabkaasa naloo keenana dee annagaa tarbiyaynaa oo bisha ugu horraysaba
isagoo isbedelay baa la arkaa oo wixii magaraasa dhaqamadii xunxuma aad uga fogaaday ayaa la arkaa. Marka maxaad ku qaabka u shaqeeya? Waa sidaas, maxalkiisa iyo meesha iminka uu ku yaallay aan ku sii bilownaynaa. Waa qaybtani maraakiistu ku taallay ayuu jaar la yahay ee waaxdan gacanlimaax berigeed ah ayuu ku yaallaa. Insha allahu tacala inaanu ballaadhin oo weliba xagga suuqa aan usii rarno, qaybtan fooqiyada baan doonaynaa inaanu sii rarno. Xaaladiisu waa sidaas maxadka, saasaana lagu ogaanayaa. guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay. Door intee le'eg ayay madaariska diiniga ahi ka qaadan karaan waxbarashada ardayga? Waa maxamed cabdi qalin leh iyo guud ahaanba bahda shabakada caalamiga toga herar oo idigu dhaafaya fi amaanillaah.